daawadayaal wari uu hambartan kooga jirnaa warki dunida ee telefishka raadiyaha dawladda Puntland warar kale ayaa noo soo socda hase ahaatee magaalada Baydhabo laamaha amaanka magaalada Baydhabo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa yeeshay kulan looga hadlayo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada iyo sidii u wada shaqeyn lahaayeen laamaha amaanka iyo bulshadu wariyaha Cabdi Nasir Musharraf ayaa warkan faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray Maamulka gobolka Bay, maamulka degmada Baydhabo iyo taliska laamaha amniga magaalada Baydhabo ayaa xarunta taliska kulamo amni kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka socday xaafadaha magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay Ali Wardheer Cabdiraxmaan gudoomiyaha gobolka Bay iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Ali Watin ayaa ugu horeyntii waxay ka hadleen xaaladda amni ee gobolka iyo muhiimadda kulankan laamaha amniga iyo bulshada waxaan ay sheegeen in bulshadu ay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee sugidda amniga intan la imaan tii shabka aan waajib ku saaran naftiyo sababtoo ah waa dib kooy lagu soo dhaafo mule ebelo en fay wadeeyay usum kijan makiin dhaafas marka walay hung in lisla arag waan ku wada horseedo waan lisla wada waardi ya amniga kooy marka kulligeen intii noo magon oonay toy roogda en arlaada inni onay toy angaadan si dhabe yalla baahni ku qayb galid oo amniga en saasa la nololna la kale dowladnimadu harsado hayno saasa ka jar korta ona dib qabeen inni mudaharaad in ijaarad hamarku aragay hata mudaharaad baraka ayala la leeyahay hamarku mudaharaado bay dhawno dadkan la mudaharaatiyo may boanti ka hootiya baraka ayala la seedo la kaaji sidee in mudaharaad la leeyahay hoob political statement la dhiibo dadka siyaasiinta horka heeno ugu wiinyo iyo seedan meel wal sheegadan waliyo fadaa laakiin in masakinta la kaajyo la ka qayli madasi hatana la halweydiisa soo geeyay iskoolle ila halweydiisa hadii uu boodo ay tooyaa mudaharaad soo biyaasa soo gudu kaame iyo meel iskoolle ay yaalka rugan ee latiyo meel halweydiisa qalad u yeeda dabaan aran kasta hormar kasta oo may boo bilidka jara may aasaasan ah amniga may boo haya ya aasaasan ah ho abni lingal may bo hormarna mukoyo ho amaan lingal may bo maraysa bulsho may bo dhaxsoos ma jir doonto marka may falaanaha waxyaabaha oo waajibaadka oo gudoomiyalka xaafado la ka fado waxyaabaha waajibaadka oo lanka baahni may raayso hooyooyinka xaafado waajibaadka lanka baahni may raayso urur dhalinyarada xaafado meel may buu isdhaxgal bulsho may ka jirjay ka jirto oo may raad noocyo shir gudisan ah heer dhalinyaratooy heer haween haatooy heer gudoomi xaafad haatooy heer may buu maawdiin haat dhinkas may buu isdhaxgal bulsho fayl ya ka jir marka un dhamay la fayigna wada goonaato dabaan sidoo kale general mahad abdirahmaan aadan taliyaha ciidamada booliska koonfur galbeed iyo muqtar ibraahim dugudow taliyaha saldhiga degmada baydhabo ayaa ka hadlay xaaladihii amni ee u dambeeyay deegaanka ayagoona shacabka ka dalbaday inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo wada shaqeynta laamaha amni qaybahooda kala duwan wuxuu ku saabsan yahay ka qayb qaadashada amniga cid kasto Baydhabo ku nool sidii amniga uga qayb qaadan lahayd in amniga la xoojiyo nin walba rag iyo naagaba laga qayb qaato qof yar iyo qof weyn bal lagana qayb qaato amniga si loo ilaaliyo deganaashaha meesha aan ku noolna aan seexanno ku ganacsanno waxbarasho ka aadno nimba nooc meesha ayadaa si nabadgelyadeeda loo ilaaliyo cid kasta inay ka qayb qaadato musharahiin badan ruugta musharahiintana ma inka baaqane inii waliba waa hoobani badanhaan yoobani liin dooradaan haddii nabadliinhal yoobani liin dooradaan doorashon ku dhigaan inii noola shageeyaan dhanna amniga iyo may leeraayso ee noola shaqeeyaan Cabdi Nasir Musharraf telefishanka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Baydhabo